السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قلب انا اكسن ضغط يا الملك استو دولين نغلا سعوتان وقال نيو اربعة بشا قسنا وافر يتون سنة دلوة كوني افر لا تنكا قلبة برامج كان اكو مغلي دونتان نو حا كم بدا دولة جبوتي او سلم فلانا ور وقا دي ودن كا تركا يضو شاك تي مركاسي ان قد هم با ان حلين كري ان حل ان خلاف فكتا اغل مركاسي جيس كافريكا دولة تركا هي وحيد احد حاجين يسي دولة ها صوماليا يتوبيا وحنا دولة جبوتي شاك تي مركاسي انو فشل مي او أنا حتى وحبل لقى في لين مركزي شركة صدحات يكون بقى دولة دل كاسي تركيا. وزير كريمها دي بدأ دل كمركزي جيبوتي أي ور كاسي قاعدة. ده بحنا يجي دونا جدهم بقى حيث ده جوال كم كاسي داري دون تا مركز اللي هو هذا الكسو بحي دل كجيبوتي وحياف رب ده مركزي بنانك يعني. وحيث ده كريم يجي دونا جدهم بقى ور كاسي أو سي جي وزير كريمها دي بدأ دل كجيبوتي ورجيسكا الشرق الأوسط أي وحا وكها الأهرام فربضن أمر كاسي جيس كافريكا خصي شمالي لان يولي بديك أنا كلي أمر كاسي مركا جيس كافريكا وحا أمر كاسي يعني قدونا قدهان بوحيبها وكها اللي وزير كاريم هدي بده إيه دلكا جبوتي يو سعدي يو قدن بينا يكلا سيحدين هشيس دفاع والله ياب له دولدها مصر يا سوماليا دحينها سوماليا حسن الشيخ محمود او كوسو مركاسي ودن كمصر ايا لا كلمه ديغيسا دلكاسي مصر عبد الفتاح السيسي وحنا كلا سيحدين هشيس دفاع او ارمه فر بدن مركاسي غوديسا مركا اي كو جيران وحن دول استاغي دونا هشيس كاسي يوري و قودوبدا لا ياب كلي اي مركاسي كو جيره اي كلا سيحدين سوماليا اي مصر يو سفر كما دحين مصبيح عبد يو شو وين مركاسي او غو اولين اي خيلغان اسغا اي ولي وزير غارمها غودها اي سوماليا محمد كاهين جهدي السلام يا ولي مركزي أرمي هذه كل الدوانة يا دوركي يا شمال لان كسو قاطع يا ولي به حرمة الشمال لان يا ذو حسب يا مركزي وطني وسو جدي إن جدهم مش لقى صار مركزي جبهة دا السلام يا أرمي هذا حتى نتك الشمال لان لقوم بدأ يا مركزي شمال لان نمو وجهة دا سي السلام أي هاي جبهة صوت قالن تي برس وقت جدي ولا ماضي حتى مركز لا يدي بس عشبوني سي مركزي ودربان كاي جرا عيان حكومة دا كل مية يا مدحينا مصبيح يا عبدي وحوجي مركزي السنم يو دوركي أي سوق على تي لبضع سنين مركزي ومصبيحي محمد كهينة أي كل هايين جدهم بق لف دبر نمضعها السنم يجب هذا الشيء مدحينا بيحنا مركلا أي مجرد برعه وكره واقف هذا بحاجة يورق عقد وأنا مدحينا مصبيحي عبدي وحوادي دونا كمركزي مجرد عرقابه مش وحوادي دونا كمجرد أوك يقول كسول قدوبه سيو قدوبه كلا فافاسان ايه برامج كو مقل دونتان صاحب يال سو دوادا انكو بلون ايه دورة جبوتي ايا ور كو قادة مركاسي ودا هذا لدي دوان كو سو بربوري مركاسي ودا انكا تركيا انكا سو دورة تركيا واشاكتي ان اي مركاسي ودا هذا لدي كو سو رمادين هورو مر حدنا دورة تركيا وحيو موقتين ايه فقوبات سنيسا وحدنا عكالي مركاسي دورة جبوتي اي شاكتي مركا ان حتى ان وحبا لغا فلانينين وده هذا لدى يكون باقضي دورة دالكا تركي وينيسي سعودان او وريكا صدحات لقابان دونو وزير كاريما هدي بدا اي دالكا جبوتي اي وحاو مركاسي وريسي وسيجي ورقيسكا الشرق الاوسط وحاو كشيغي ان دورة مركاسي تركي وايسان اوودو لهين ان حاليسو خلافكا هاتن تايغان استمركانا اريماها سعودا اي هين اريما مركاسي كتن وين دالكاسي waxaa kale oo wasiir gaarimaha dibadda uu sheegay in wada hadallada soo socda xitaa aan waxba laga qaban karin oo dawladda Itoobiya ay qaadatay go'aan markaasii ay doonayso inay ku fuliso heshiiska Somaliland iyo markaasii Itoobiya ay wada galeen waxa la isweydiinayaa markaasii maxaa keenay xilligan inay dawladda Djibouti markaasii ay niyad jab ku rido dhinacyada markaa ku shiraya wadanka Turkiga iyo waliba dawladda Turkiga lafteeda oo ay niyad jab ku riday maadaama ay sheegtay inaan waxba xallin karin markaasii dawladda dalkaasii Turkiga isla markaana xitaa wada hadallada soo socda aanay waxba soo kordhin doonin dawladda Djibouti waxa wararku ay tilmaamayaan inay wax og tahay isla markaana ay og tahay dawladda Itoobiya xilligan siday isugu dhajinayso heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya isla markaana ay gudahaanba aanay marnaba filaynin in dawladda Itoobiya ku dhawaaqi doonto inay ka laabato heshiiskii isfahamka ahaa sidoo kale dawladda Djibouti dan ayaa ugu jirtay in wada hadalladaasi ay hirgalaan oo la soo gabagabeeyo khilaafka Soomaaliya iyo marka Itoobiya u dhaxeeya Itoobiyana ay ka noqoto heshiiska ay la gaadhay Somaliland dan weyn ayaa ugu jirtay markaas dalka Djibouti balse waxa uu sheegay intaasi aanan la filayn ama aan la rajaynin oo dawladda markaas Turkigu ay ku fashilantay kuna guul dareysatay luqadaasi ay u adeegsaday markaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti taasoo muujinaysa in dawladda Djibouti ay gabi ahaanba ka niyad jabtay wada hadalladan ay dawladda Turkigu dhexdhexaadinayso isla markaana ay xilligan sheegtay inaanay waxba ka filaynin halkaas oo wax soo socda wax soo naasacad aanay jirin
warku waxay tilmaamay markaas in dawladda Djibouti ay wax og tahay isla markaana waxa soo socda ay ka warhayso iyo dawladda Ethiopia ba go'aanka ay qaadatay inaan marnaba ka laaban doonin halkaas ayaan wax walba ay gudahaanba u muuqdaan inay ku soo gabagabeen dawladda Djibouti iyo Somaliland xilligan xiriirkoodu markaas waa uu go'an yahay sababaha ugu waaweyn ee uu go'an yahayna waxa markaas uu yahay inay heshiiska wada gaadheen Somaliland iyo markaas Ethiopia oo dabar jab weyn ay u arkayso markaas dawladda dalka Djibouti iyo waliba in gudahaanba markaas Somaliland ay leexsatay arrimihii kala duwanaa ee ay dalkaasi Djibouti ugu dhaqdhaqayba ama ishii kaliya ee dhaqaale ee dalka Djibouti uu haystay inay Somaliland leexsatay ay u arkaysa gudahaan dalka Djibouti waxaana Djibouti sidoo kale u arkaysa inuu burbur iyo markaas dhibaato weyn ay u tahay xilligan in Somaliland la aqoonsado oo ay noqoto wadan ka mid ah wadamada geeska Afrika. Djibouti waxay arkaysaa in halis weyn oo jiritaankooda ah ay markaasi taasi tahay. Walow shacabka wadanka Djibouti intooda badan ay soo dhaweynayaan in Somaliland la aqoonsado isla markaana uu hirgalo xitaa heshiiska Djibouti iyo Somaliland oo ay aad u soo dhaweynayaan shacabka wadanka Djibouti. Haddana xukuumadda Djibouti ee uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele ma jecla mana rabta markaasi in Somaliland la aqoonsado heshiiskaasina uu hirgalo. Waa tahay dhinaca kale haddii aan aadno magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar halkaas waxaa ku sugan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu saacadihii ugu dambeeyay la kulmay markaasi dhigiisa dalkaasi Cabdi Fataax Al Sisi. Waxay kala saxeexdeen heshiis difaac oo qalinka lagu duugay oo labada wadan markaasi ay kala saxeexdeen. Waxaan filayaa markaasi in heshiiskan difaac uu noqonayo mid ka mid ah heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya la soo gelisay wadamo fara badan oo ku yaala Afrika iyo weliba meelo kale oo ay dowladda markaasi Soomaaliya xilligan heshiiskaasi ay la gashay. Shirka oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan labada dowladood kuwaas oo qayb ka ahaa wadaxaajoodyadii lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ee iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah markaas u xaqiijiyay in iskaashiga difaac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo markaas amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaali doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga Soomaaliya. Kulankan kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdi Fataax Al Sisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay uga warbixiyeen nuxurka heshiiska la gaaray iyo waliba qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada kala duwan iyagoo markaasi ka hadlay arrimo kale oo muhiim u ah markaas saameynta ku leh gobolka iyo weliba arrimihiisa iyo qaaradda Afrika intaba. Waxaa daba gudahaanba labada wadan ee Soomaaliya iyo wadanka markaasi Masar ay gaadheen heshiiskaasi difaaca waxaana heshiiskan la tilmaamay markaasi oo saacadihii ugu dambeeyay la falanqeynayay inuu noqon karayo mid halis gelin karaya gudahaanba xasiloonida gobolka. Wadamo badan oo geeska Afrika ku yaala ayaana ka walaacsan xilligan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo weliba kala shakiga soo kala dhexgalay markaasi qaar ka mid ah wadamada geeska Afrika. Waxaa la ogyahay in madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu inta badan markaasi xilligan u muuqdo inuu kasii xubsiibanayo wadamada gobolka ku yaala ee marka iyagu walaaca qaba. Waxaana uu tegay isbuucan gudihiisa wadanka Rwanda oo boolka Kagame uu kula kulmay. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan xitaa Rwanda ay ku fikirayso inay ciidamo usoo dirto markaasi Soomaaliya oo ay qayb ka noqoto howlgalka marka cusub ee Soomaaliya ay gudahaanba ka bilaaban doona. Haddaba wadamadii hore u sii joogay Soomaaliya ee ciidamada faraha badan geeyay ee marxaladaha adag la soo maray ee markaasi dhibaatada badan la kala soo kulmay gudaha Soomaaliya waxay xilligan u muuqataa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay daaqadda ka saarayso oo aanay waxba kala tashanaynin, taas oo walaac xor la markaasi abuuri karaysa. Xitaa xasilooni darada gobolka markaasi la tilmaamay inay kasii qayb qaadan karaysa wadamada sida markaasi Ethiopia, Kenya, Uganda iyo wadamada lamidka ah ee ciidamada u diray Soomaaliya ayaa la tilmaamay markaasi inay xaaladda si dhow ula socdaan oo ay aad uga walaacsan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.